subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waydin salaam daawadayaal asxaabta Halabuur Soomaali. Waxaa jirta gabar la oran jiray Nimco, waxay dhigan jirtay jaamacadda hal habeen asxaabteeda dhammaan ay casuuntay. Xafladdii lahayd markaasaa sheeko la bilaabay. Wiilkan wuxuu yiri, warnio qabuuraha waxaa ka dhaca ma ogtiin? Oo maxaa ka dhaco? Qabuurahaas waxaa la sheegay gabar sheedaan inay ku nooshahay. Qofkii habeenkii meeshaas imaadana waa la sii jiidanaa, dhulka la gelinaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo aniga lagama yaabo meeshaas ina aado wax walbo dhaco. Warnio fule xaar weyn baad aniga aadaya meeshaas. Oo atariishada khataraba iska dhigaysaa waxay timaa dhuxusha leh. Okay, no cadee haddaa meeshaas aadaysid. Bannaanka istaageynaa meeshan oo ku geynaynaa gudaha kale. Wixii dhacana waa jeebkaada ogow haddaba. Shaqo kumale origa amsureha mandocyo. Naheeda dhammaantee waan ku raaceynaa. Markaasaa gabadha waxay tiri, war maxaa noo malaysa adi horta? Meeshaad kama cabsana, ani qabuuro sideeda bannaanba kama cabsada. Okay, saas miya. Wiilkan kushiinku aaday wuxuu soo qaaday mindi, wuxuu ku yiri, naheeda naftaada difaacaha dee. Haddaa meeshaad ku dhimatid, tacsidaadan kasoo qayb galaynaa, la soco. Bis meeshii imaanay ganjeel weynu lahaa. Bishana waa loo jeeday. Xilli dambay ahayd, saacaddu waxay ku beegnayd 8 saac oo habeennimo. Aadan u cabsanayna dhammaanteen. Ha, warnio aanin ma cabsaday. Idinkii idin talaa wallaah. Bis gabadhina meeshii soo gaartay. Wixii soo gaartay qabuurihi naagta markaasay tiri, naynaadeer aniga kama cabsanay koodhe, khuraafaadkaana ma wa aaminsaniba. Ee qumayay xunta mindidan qabso. Mindidii intay kor ka keentay ee shub siise. Ha, naane aqoona igu kaa laaban wallaah. Maxay xunta adaaba layga kaa babadiyey ayadoo sii baxaysa aasaakadii looga dhagay. Waa waare wari caawiya, marada iga dhagtay waa idin baryaa. Asxaabteedu waxay dareemeen gabadhaan waqti badan inay maqan tahay. Naheedha tiina cima ahayd meesha lagu qabsadaa u malayna, bal soo baxaan soo fiirinay. Gudihii soo galeen waxayba arkeenbo gabadhii oo meesha taalo meed ah. Badda mowantoodaa la yiri, baal hoosana aamin male. Nawaad dhimatay waxay timaa dhuxusha la waa inaad ku aasnaa, mindiduna meeshii ka taagneed. Acuudu billaa minash. Asxaabey layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Gabadhiina meeshiiyaa lagu asay. Asxaabta Halabuur, waa idin salaama dhammaantiin, habeen wacan. Hooyaday macaan mar walba waxay sameyn jirtay keeg, sidoo kale maanta keeg macaan bay noo karisay oo chocolate ah way soo jarjartay. Haa, ilmahayga cuna. Gabadhan waxaa la yiraahdaa Leyla, wiilkaasna halat ham. Ma dhammaysanin meeshan ku daboolnay. Xilli dambe ahayd waa soo wada seexanay aniga walaashay iyo walaalkay. Aabbeyna wuxuu ku maqnaa shaqo. Markii dambe hooyaday soo kacday joornaali akhrisanaysay, sababtoo xaajigeeda mar dhow soo socdaa. Albaabkii mii xirin, waxay tiri albaabka iska furnaada, way seexatay. Aabbehii ayaa imaaday marka. Wuu yaabay garaashkii oo furan oo arkay baaskeelkiisii iyo mootadii oo bannaanka u taalay. Yaab, war maxaa dhactalow? Sidoo kale nin gudaha marmaraaya, ninkaana muxuu gurigii kasoo doonay? Aabbeyna wuxuu isyiri, amuu saaxiibkaa yahay, mootada muu rabaa inuu kaa qaato talo? Balan soo fiiri, gudaha markuu soo galay ninkan wuu ururday. Ha, aabbeyna fulay xaar weyn buu ahaa, waa cabsanaya sidoo kale. Ugu dambeyn caruurteeda u wacana, heedhe cabdiyoy, ku aawe, ciyaalkiina aawe. Hoosi u soo degeen, waxaan ku yiri guriga waa lagu jiraaye, iska jira haddee xaaladda waa xumaatay. Meesha ugu horreysana wuxuu ahaa kushiinka. Haddaba miiska waxaa saarnaa 3 boorso, lama taabanin. Meesha ugu la yaabka badan waxay ahayd ninkan cuntadii dhan meesha noo saarnayd keedii uu naga dhameeyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahooyo, ma cunina bahasha keegii, aadan oo xiiseynayay.
gabadhan leela liiraahdo waxay tiri hooy macan ninkaan hadduu rabo inuu na dhaco boorsadeena lacagtu xadi lahaa oo ayaa bula aalamkiya daarnay. Waxa keliyo naga lumay wuxuu ahaa keeji aadan uga xumaaday sheekada labaad. Da'deedu markii 4 sano jirtay waalidiinteedu waxay ka shaqayn jireen hodheel. Walaalkii iga weynaa ilaalin jiray ilaa 4 saaci bar habeenimo. Ugu dambeyn albaabkii la soo qaraaca asagana wuxuu jiray 12 sano. Anigana albaabka markii lasoo qaraaco hooyaday waa soo salaami jiray, laakiin hal habeen albaabka intana lagu soo qaraaca niman tuugo 4 nin oo waaweyn aa meesha soo istaagay. Nimankan way ogaayeen waalidiinteyda markay baxaan. Wareha isdhiiba dhaqsada waa idin tumaaya, waraa xagga u dir qoxyo timaa jaalaha. Ninkaanana lagu yiri si ilaali. Markaasaa wuxuu yiri wareyaha isku dayen inaad dhaqaaqdo walaalkii gacanta xarig xoog uga xirxireen. Abow gacanta waa xanuunaysaa, maxaan sameeyaa? Abow dulqaada, dhimalaam kaa furfura. Wareyaha isku dayen yahay inaad ka furfurtid. Ruuxa muxuu ahaa? Warxabadda ana kaaga caana maala walaa. Ugu dambeyn gacmihii naga xirxireen, alaabteeni dhanay xadeen. Walaalkii yaraa iga furay, abo aada u mahadsantahay. Waalidiinteedu markii imaadeenna booliiska waxa u sheegnay katiinad qaali ah, kaamira, waxaas dhan inay naga xadeen. Waxay yiraahdeen waa baareena. Aad baan ugu farxnaa runtii. Da'deyda markii ahayd 10 sano ayaa haystay, waxaana jeclaa magaalada inaad dhex wareegto. Anigoo jaraanjarada kasii dhaadhacaya waxaa arkay qolkii walaashay inuu furan yahay, lankana wuu daarnaa. Aniga yaab, waxaa isiri talow, walaashaa mar horey guurtay 6 sano ka hore, maxaa dhacay talow? Balaan soo fiiri qolkeedii aan galay, waxaa arkay muraayadaha in la jejibay, ninna meesha inuu isku qarqarinayo. Aniga waa dareemay, waxaa iska dhigay qof aana arkaynin. Ha! Balaan noqda bal, ninkan waxa u maleeyaa inaana arkine. Qaanadii aan soo furay bastoolad weynaa la soo baxay meeshii aan kusoo noqday. Wareyaa soo bax, wareyaa tuujiyo xunka. Wuxuu ka soo dhexbaxay armaajadii, wuu soo orday xabadda inaan ku dhuftaa rabay, laakiin caawa iga badbaadadeh. Si kastii ahaato, ninka waa aqaanaa wejigiisa. Hal maalin albaabkii uu igu soo qaraacay. Ha, wareyaa, aniga waxaa deriskani oo waxaan gadayaa shumac iyo isha garood, ma u baahan tahay? Ruuxaas uma baahnay, soco. Ninkan wuxuu yiri waxaa haystaa 2 gabdhood oo agooma ah, anigana habeenkaas booliis umaana wicin, laakiin dib dambe hadduu usoo noqdo waa dilayaa. Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Layga Saara, aadaan u mahadsantiin dawshadeena saska. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepped. And oh my God, my whole life.